بسم الله الرحمن الرحيم وحان عاوة هل كان نقصة مينا عاشا شرف وزير قايديد كعركي دولك يدولست هودا مودان محمد صلاة أومار ومرتين وقوة مقالدي ودقناء تورنتو عشادة نوي سوقة من قابيين دمان بهوين تسوماليه دي كل قن مقالدة تورنتو حدي آن لايدين عاي سبورتيقة وقوية عان ترجيو إيو دالين يرادا إيقونا كالنديسا إيو دمان قيبها كالدوان بلشادة وحاكالو إساقونا مرتين وقوة مقالدة ودقناء سنتر محمد iyo general dool oo dhinaca fadhiya wasiirka waxaan kale iyagana mahadcelinaynaa bahda media Somali Cable Universal TV qaranimo online iyo maxamed ganay Somali Week waxaan kale si gooni ugu mahadcelinayaa walaalkay Baashi Xoosh oo xafladan qayb weyn iyo abaabulkeedii maamuskeedii inta balaha waa markii ugu horeysay oo wasiir kanadiyaan ah oo Somali kanadiyaan uu noogu yimaada magaalada Toronto inkastoo xukuumadda Soomaaliya ay ka qaybo badan ay kaga jiraan dhinaca baarlamaanka aqalka sare iyo aqalka hoose intaba run ahaantii shaqo ayuu u yimid wasiirku iyo wafdiga la socday maareeye Axmed Macalin agaasimaha dakhliga ee wasaaradda maaliyadda mudane Jacfar iyo Suuban Khaliif oo iyaduna ka socotay xafiiska ra'iisul wasaaraha shaqadii ay u yimaadeen oo ka dhacday Montreal magaalada Quebec magaalada Montreal ee gobolka Quebec wadanka Canada warbixin gaaban ayuu naga siin doonaa wasiirku aan ku soo dhaweeyo wasiir Omar fadlan wasiir ku soo dhawo waxaan rabaa inaan salaan idin soo gudbiyo waddankiin idin kaga timid midda labaad waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan caawo ku dhex jiro not only shacab Soomaaliyeed laakiin saaxiibadeedii hore muddo dheer aan saaxiib ahayn muddo aad iyo aad u dheer aan halkan aan wada deganeyn asxaabteydii I feel like inaan gurigii jooga hadda runta ahaa waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay Yuusuf Sheekh Xariir oo Montreal igu yimid Baashi Xoosh iyo dhammaan asxaabta kale dad aan muddo aad iyo aad u badan aan saaxiib ahayn dhammaantood aanan soo koobi karin halkan aan isugu nimid runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay waxaan aragnaa waxyaabaha aan mar kasta oo dibadda aan tagno oo waddanka aan ka soo baxno aan aragno dad Soomaaliyeed oo jecel Soomaalinimada dowlad raadinaya oo arkaysa inay dowlad ku sugayaan meesha ayaan aragnaa marka runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay alxamdulillaah kulley waxaan u maleeyaa hadda warbixin isuma kaayo mooga waddanka sidaa la socotiin meel aad iyo aad u wanaagsan ayuu marayaa waxaan u maleeyaa rajadiina dowladnimo iyo waddanka inaa ku soo noqotay maalinba maalinta ka dambeysa way ku sii dhawaanaysaa waad aragteen amnigii uu sii kordhayaa alxamdulillaah dhaqaalihii uu sii kordhayaa marka waxaa idin sugeynaa oo keliya dadkiina wax ku soo bartay dibadda ee khibradda leh inay waddankii dib ugu soo noqdaan investmentigoodii ay sameeyaan ka qayb galaan sidii waddanka lagu horumarin lahaa oo keliya ayaan hadda sugeynaa annaga dhinaceena waan qabannay alxamdulillaah maalinba maalinta ka dambeysa waddanku wuu sii hagaagayaa waxaa la raadinayaa keliya expertise-kiina in aad hadda nagu soo biirisiin dhaqaalihiina inaad nagu soo biirisiin aad timaadiin sidaa la socotiin waddanka boqolkiiba waxaa la yiraahdaa 70 waa dad youth ah oo ka yar da'da 30 iyo wixii ka yar wuxuu u baahan yahay waddanka in la maalgeliyo in dadkaasi la shaqaaleeyo ayuu u baahan yahay shaqaaleyn badan in la abuuro dadkii khibraddaas lahaa waddankan muddo aad u badan soo joogay wax ku soo bartay ayaa tihiin insha allah tacaala waxaan idinka rajaynaynaa inaad soo noqotiin ood nagala qayb qaadatiin shaqo abuurintaas khibradiini wax badan ayaa brain drain nagu dhacay oo maskaxdii soomaaliya oo dhan dibadda soo aaday inaa marka dib noogu soo celisiin ayaan insha allah tacaala idinka rajaynaynaa wax kale oo inoo seejan malahaan u maleeyaa waan iska warhaynaa dhammaanteen wixii su-aalaha iyo dhammaan gadaal ayaan iska wareysan doonaa senatorka ayaa isagana nala jooga oo waxaan u maleeyaa dhowr bilood hadda meeshan joogay isagana warbixinta iyo nasiin doona hadduu ilaahay ka raalli noqdo wixii aa u baahantiin idinkana dad badan oo idinka kamid ana kulley xamar baan isku aragnaayo waa timaadiin meesha waad ka warhaysiin marka aad iyo aad ayaan runtii rabaa inaan idinku mahadceliyo idinkoo maalinta keliya weekendiga ah reeraha iyo aad la joogaysiin danihiina aa qabsanayseen inaad halkan iigu timaadeen igu casunteen runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay waan idinku mahadcelinayaa thank you mahadsaned mudane wasiir waxaa kaloo aan jeclahay inaan sheego Cali Cali oo isagu u tartamaya City Council-ka in la taageero dadka degan xaafadahaas waxaan kaloo isagana jeclahay si gooni inaan u sheego walaalkay xildhibaan Sooyaan
oo kamid ah baarlamaankii sagaalad waxaan kala isagana si gooni ah aan ugu mahadcelinayaa general dool iyo dhamaan inta ka soo qayb gashay xafladan ugaas abdirashid ugaas ciise sultan tennis runtii qof magaca ma rabo inaan ka tago laakiin si gooni ah iyagana ugu mahadcelinayaa dhamaan bahda sportiga maxamed faarax qambe iyo ururka today oo cadde iyo nagala joogaan cadare abdinuur muumin aan ku soo dhaweeyo senatorka inuu laba eray ku darsado kadibna waan soo gabagabayn doonaa barnaamijkeena bismillaahi raxmaani raxiim marka hore mahad ilaahay baa iska leh barka xiga waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo martiqaadkan quruxda badana ee loo sameeyey wasiirkeenna qorshaha aniga kuma jirin waxay ahayd mid wasiirka loo sameeyey dad baa gadaal iga soo wacay markay ogaadeen inaan joogo waxaa keliya oo aan aad ugu faraxsanahay waxay tahay ragga hadda meelkan joogo waxa weeye raggii muxuu ahaa waddanka iyay jago ka hayn laakiin maskaxdooda lagu socday waxaan jeclaan lahaa muxuu ahaa oo aniga tale iga ah soomaaliya maanta waxyaalaha ugu badan oo dadku ay la socdaan waxa weeye social media social mediadaas waxa lagu qoro dadkeenna waa wada aaminsan yihiin nin baa wuxuu ku leeyahay waxaa internetkan ka akhriyay marka haddii aad wax fiican ku qortaan oo aad dadka la talisaan taladiina waa yeelayaan in mataqaanaa aadayn iyo aflagaado iyo wax ay soo kordhinayso ma jirto waxaan idinkula talin lahaa inaad xaggaas meesha keliyaod ka dagaalami kartaan waxa weeye social media inaad fikradaha aad ku soo qortaan waddankan aad joogtaanna saad u ogtihiin hadda wax badan baa isbedelay wasiir baan leenahay oo mataqaanaa federaala waxaan leenahay provincial mataqaanaa m p p consulara soo socda waxaan u baahannahay inaad ka shaqaysaan xiriirkii u dhexayn lahaa soomaaliya iyo canada canada waxaan ognahay waddan weyn oo horumare weeye waddamo badan bay caawinaan dadkaasay caawinaanna waxaa loobi u sameeya waxay tahay dadka degan ee citizenka ah oo la rabo codkooda inay bixiyaan maanta waxaan ognahay soomaalida degan canada inay tahay kuwa go'aamiya ninka soo baxaye noqonaya muxuu ahaa xildhibaan noqonaya inaan aan ka faa'iidaysanno arrintaa oo loobi loo sameeyo guddiyadeenna muxuu ahaa communitasheenna ee waddanka ka furan waxaan jeclaan lahaa inay dhankaas u sii jeestaan oo ay isku dayaan inay xiriiriyaan waddankii iyo mataqaanaa canada in la xiriiriyo anoo og dad badan inay isku dayayaan dad badanna horey isugu dayeen midda kalena waxaan jeclaan lahaa haddaad imaan kartaan xamar in la yimaado waa la imaan karaa waa nabad weeye waa la socdaa dhibka inta yaalloo kale xaggana yaalla maaha mataqaanaa wax ay xaar gaar u leedahay xamar keliya maaha xamar waa nabad waa socotaa hadda waxaad arkaysaa lambar afar iyo haddaad tagto daaro waaweyn oo basementi laho elevatora laha la sameeyey a t m machine kaararkiina waa isticmaali kartaan lacagta waa noo soo wareeji kartaan idinkuon a b c isticmaalin marka waxa weeye qayb weyn baad ka qaadan kartaan qaybtiina inaad ka qaadataan waana ogahay inaad ka qaadataan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waa mahadsantihiin mar hadduu wasiirkii hadlay senatorkiina hadlay waxaan jecelnahay inaan markan soo gabagabayno maadaama safiirkuna wasiirkuna uu yahay safar maalinta berri ah insha allah mar kale waxaan jeclahay inaan u mahadceliyo intii ka soo qayb gashay intii soo qabanqaabisay waxaan kaloon ku faraxsannahay macnaha shaqadii ay ka qabteen wafdiga wasiirka iyo la socday iyo wasiirkuba inay ahaayeen dad aad iyo aad u diyaarsan oo shaqadii loo igmaday si fiican oo qurux badan uga soo baxay waxaan leenahay dadaalkiina halkaa ka sii wada waxaan sugnaaba waa madaxda kale ee noo man doonta dhowaan haddii allah wadal ogolaado waxaan kaloo u diraynaa wasiirka fariin madaxweynaha maxamed cabdullaahi farmaajo iyo ra-iisul wasaare khayrba in laga sugaayo magaalada toronto inay yimaadaan oo muddo laga sugayey maadaama xilkii laba sano ay hayaan inay iyaguna noo yimaadaan oo warbixinta uu wasiirkuna siiyo oo kale ayna siiyaan asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu u k waa mahadsan tahay wasiirkana waan soo dhegmanaynaa sidoo kalena waxaan soo dhaweynaynaa maxaa lahaa aqalka sare maxamed cusmaan dhegajuun aqalka sare soomaaliya ka tirsan iyo akhyaarta isku soo dabarday gaar ahaan reer kandaliisa today everybody oo caawa jooga marka insha allah cali maxamed cali baa magaceegu yahay waxaan u sharxanahay etoobica north inaan school trustee ku noqdo 2016-kii ayaan waxaan u tartamay by election oo qofkii booska lagu buuxin lahaa waxaan ku soo baxay nambarka saddexaad haddana hadda ayaan isku soo sharaxay again inaan ku soo noqdo marka caawimaadiina kori hoos waa u baahanahay waxa lagu farxa waxaa ka jirta waxaa weye qofkii xafiiska haysta kuma soo noqonaayo kii ku xigayna kuma soo noqonaayo marka soomaalinimo walaaltinimo iyo akhyaarnimo iyo intaba dadka waxaa lagu qiimeeyaa dhowr arrimood waa lagu qiimeeyaa waxaa lagu qiimeeyaa aqoonta
waxa lagu qiimeeyaa khibradda waxa kala lagu qiimeeyaa qofka waxa uu yaqaan marka insha Allah saddexda sadaa igu qiimeeyaan oo aad u aragtay inaan kaalin fiican ah waxaan ka dhamaantida ka codsanayaa inaan insha Allah support-kiisa ay siisan in aadan idin kaga mahadcelinayo wa salaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh maad sanad Cali runtii waxaan jeclahay sida quruxda badan ee loo soo qaban qaabiyo xafladan waxaan kaloo isagana u mahadcelinayaa saaxiibkay Axmed Hiirad Shire oo nagala qayb galay shirkii Montreal cashada nacaawa nagala shaqeeyay mahad carrabo iyo Cali Bakr Universal TV Maxamed Somali Cable iyo qaranimo online oo nagala joogaan Aadan iyo Mustafa waxaa la yiri hadalka ay noo soo gabagabeeyo Sultan Tennis ayaan ku wareejinayaa microphone-ka si uu noogu soo gabagabeeyo xaflada caawa Assalaamu alaykum waxa waye horta aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin UK thank you very much programka noogu daadihisay waxaan caawa halkan marti sharaf noo ah wasiir Omar oo ah wasiirkeena reer Toronto oo homekiisa gurigiisa yimid oo communitygiisa dhex yimid oo caawa casha sharaf oo martiqaad aan u sameynay iyo senator Maxamed Cusmaan oo nala joogo asagana oo ah heykalkii dowladda Soomaaliyeed waxaan rabnaa markuu asaga nala joogo iyo Maxamed nala joogaan labadaba waxa waaye waxay matalaan madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihii iyo heykalkii iyo mursal oo ah institution kale marka aad iyo aad Soomaali community markastaba waxay u taagan yihiin dowlad wanaag iyo dowlad jecel iyo wanaag iyo sidaas ugu nimid effortka aan gelinay waxaan rabaa inaan ku mahadceliyo walaalaha soo abaabulay barnaamijkan oo aad iyo aad eventkan xoog uga qaatay ninka riyaada UK iyo Bashi iyo Hiirad Axmed Hiirad oo ka soo shaqeeyeen oo juhdi badan soo geliyeen haddaynu nahayna anagu jirkolo kaldense saad ogtihiin waxaan markasta u taagannahay in Soomaaliya dowladnimadeeda la soo celiyo advocacy aan u suubino communitygeena forum weyn uu yahay forumkaasna dadkan ay ka wada yimaadeen oo memberska ah maxaan ku dhahaa jirkolo kaldense iyo bahda sportska oo noo hoggaaminayo Antar Jeenyo iyo Cadde iyo ragga kaloo noo jooga oo tuday ah bahda sportka iyo Gambi iyo Enzo today organization today leader oo aan nahay aan isla wadaagno aan partners nahay walaalo nahay ayaga nala soo qaadeen aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa aad iyo aad baan u mahad u soo dhaweynayaa aqyaarta ragga dhan oo naga maqan iyo ragga noo yimid kuwii kale noo imaan waayeen oo elderskeena ka mid ahaana duruufii kale u maadeen waxaa markasta muhiim ah inaan taageerada dumarka Soomaaliyeed markastaba aan xusno gabdhaha Soomaaliyeed oo noo yimid hooyooyinka noo yimid gabdhaha Soomaaliyeed noo yimid oo juhdiga geliyay effortkaana aad bay ugu mahadsan yihiin iyagoo meel dheer ka yimid saacad wasiir ku soo dhawow gurigaagi waaye meeshaadi waaye Toronto meesha ka tagda waaye waa ku jecelnahay we love you shaqada aad wadiina adiga iyo senatorkaba shaqo oo dhaxalgal ah waaye marka aan marnaba iloobeyn marka aad u mahadsantiin naadsan tennis waxaa la yiri hadalka tennis inuu soo gabagabeeyay ahayd haddana waxaa la yiri sportiga waxaa jooga odayga sportiga Antar Cabdikariim Jeenyo Antarna inuu noogu soo qatimo waxaan kaloo isaguna joogaa saaxiibkay Sadiiq Cali Haashi oo ah Somali Youth Matter oo markasta dhalinyarada ka shaqeeya Sadiiqna waan u muujinayaa dhammaan inta ka soo shaqeysa barnaamijka Antar Assalaamu alaykum raxmatullaahi wa barakaatuh martida sharaf tale oo kamid ah Omar iyo Maxamed Cusmaan waxaan leenahay horta soo dhawaada Toronto ku soo dhawaada gurigiina waaye guriga ka tagteen waaye way nii baahan yihiin sanadka 2019 waxaan rajaynayaa hadduu ila raali ka dhigo inaad dowladda inay ka qaarkood ay ka soo qayb galaan ciyaaraha lagu qabanayo Toronto oo meel kasta looga yimaado ururka jira oo diyaar waxay nigu tahay inaan soo dhaweyso waxaa madaxda meesha fadhiisana waxaa ka mid ah Cabdi Xasan Cabdirasaaq Cadeer waxaa ka mid ah Maxamed Ganay waxaa ka mid ah dadka in la hilmaamo maaha ugaaska ka mid ah nin Joomo Aadan la yiraahaa ka mid ah oo ogolaaday inuu noqdo oday mursalin la yiraahaa ka mid ah marka waxaan leenahay dhalinyarada inta kale ah hilmaamnayn raalli ahaada oo sportska sida Cabdirashiid oo kale Maxamed Faarax oo kale inaan niga qalad niga galayna u maleynaa bahda ciyaaraha dhan waa mid waa sanad aan tarjumayo mar kale waa maadsantihiin maadaama wasiirkuna uu safar yahay maalinta bari ah intaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa xafladeena caawa idinkoo maadsantihiin.